warbixinta b b i ayaa inta badan dhalisay hadalayn badan. Shacabka ayaa inta badan ku kala aragti duwanaaday, qaarkood ayaa taageereen halka kuwa kalena ay ka soo horjeesteen. ismaamulka wajeer ayaa shalay xariga looga jaray saxiixyada meel marinta b b i. haddaba shacabka wajeer maxay ka qabaan warbixinta? magacaygi waa jibriil cabdulaahi sheekh axmed, reer wajeer, bariga wajeer. waxaan rabaa ra'yi yar inaan ka dhiibto arrintii dahfurkii b b i shalay ka dhacay magaalada wajeer. shakhsiyan ani jibriil, dadka ka hor imaadsan b b i ayaan ku jiraa. maxaan uga hor imaadsanahay? waxaan uga hor imaadsanahay su-aasha koowaad, maxaa ugu jira dan shacabka gobolka waqooyi bari? number two, haddii la yidhi xildhibaanada waxay noqonayaan 640 ama 540, waddanka Maraykanka oo dadka cadadkiisa aas yahay 340 million, xildhibaanada waa 535 boqol senad ah iyo 435 congress ah. Kenya waa 48 million. waxaa la yidhi ha loo yeelo 600 iyo dhowr xildhibaan ama 500 iyo dhowr xildhibaan. haddaad saarto gaari 3 tan ah, 12 tan, qof waalan camalad noqoni. marka shacabka kenyaanka ah ha ka fiirsaneedna arrintan. kenyaanka dhammaantood, especially dadka reer guuraaga ah, khaasatan gobolka waqooyi bari dadka ku nool, ha ka fiirsadaana b b i. shalay waxaa calanka laga jaray meeshaan mudanayaal u imaaneen arrinta la dhahay b b i. markaan b b i markaa lagu sheego waxaa lagu leeyahy b b i waay mideyneysaa bulshada adduunka kenya ay mideyne. laakiin markaad aragtaan b b i horta su-aasha koowaad waxaa anaka reer waqooyi bari ayaanahay, xoolo dhaqato ayaanahay, muslimiin ayaanahay, maxaa nooga jiraa b b i? runta hadaa lasu sheegay waxaa la dhahay 1 shilin 1 qof ayaa la sheegay. halka shilinka halka qofkahay haddii la xisaab anaka waqooyi bari lacagtaan qaadanayna nuskeed maaha 3 jibaar magala jibaarko ayaan helaynaa. been yaa lasu sheegin, siyaasiin been ay kuu sheegin. waxaa mil matal aas ka soo qaadataan mudane Raila Odinga maan hore wuxuu dhahay muslimiinta codkiina waad la soo dahdeen. war ana muslinaanahay, xoolo dhaqato ayaanahay. waxaad dhahaad xoolo dhaqato meesha kumalaha, nin looma baahno maba laha. sababto hadaa la dhahay maxaa la dhahay waqooyi bari iyo gobolka xoolo dhaqato looma baahno. shalay waxaad dhahaad xoolo dhaqataate qaybtaada xoogaad leedahay malaha. oo shalay waddanka inta la siin loo gudbinahayaa meeshidii macdinta iyo wax kasta iyo adadaanayt anaga xooga la saaraayo oo beeraaleyda iyaa la saaraaya, xoolo dhaqato nifaas waay malaha. waxaa lagu dhahay haddana muslimiinaas tahay muslimnimo haddaad tahay codkaad waa la soo dahday. markaa muslimi waa lagugu bixi, xoolo dhaqato waa lagugu bixi, maxaad meesha ku haysataa? maxaad u gurbaantami? qof siyaasi ah oo asaga shaqsi wato, dadka siyaasiga oo imaadeen shalay loonjka calanka jarayeen waa shaqsi, ma ahan bulshada tooda. been yaa lasu sheegay inay horta waxaan weydiinaa oon weydiinaa reer noodistan horta ma isweydiiyeen markays madaxweyne soo galaba magii ayaga lagu beera falana oo la leeyahay b b i naag maxaa la dhahaa walaxan loo joogan loola imaada? horta ma ka warhayaa waddanka ay joogaan madaxda noodistan? ma ka warhayaan waa noodistan madaxda ama nimanka ama naagaha? ma ka warhayaan noodistan dhibka ay qabta? ma ka warhayaan waa horta kow soomaali waxay ku mamahday urkaada ninkii loo geynaya udugaada loo geeyaa. Raila oo 89 jira iyo maxaa la dhahay Uhuru oo waqtigiisa dhammaaday b b i wata. dhanka kale shacabka Wajeer ayaa cambaareeyeen hadalla ka soo yeeray wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer Faadumo Geedi ka Bambaaye. shalay markii calanka laga jaray meesha barsada la bixinaya waxaa la dhahay waxay dhahaan kii hadlay wuxuu leeyahay b b i, aniga b b i waxay tahay waa mideyntii bulshada. laakiin marka hadlay la hadlayay laba mudana mudana kayna uu hadlay wuxuu dhahay anaga Wajeer South kursi aan la rabna. laakiin mudane Faadumo Geedi maxay dhahay been loo waay waxay dhahay hataa qaayin waay been uu sheegay yaa kuu dirsaday yaa noo hadal ku dhahay. taas waxay ku tusaysaa dadka magaciisi inay midnimo ay jirin meesha midna reer Wajeer uu sheegay rabaa. horta munaafiq qof hadaa dhahda munaafiqnimadiis horta waa inaad adigun bay ku dhibaysaa qofkii qof kale horta ka sheega hajili waxaan waa iska adduun. laakiin midaan kuu sheegi rabaa siyaasa markay tahay qof siyaasa ballan ma laha.
من نم أنا بي بي أي من نم هنا فادم جد إيه كينا أنا ونتصي ولي فادم جد أي أنا تصي بين لا مشي كينا وحو قبيبة هدو أنتوا هاليو ده وجه صوت كرسالسي أنا فادم شو وجه استنا لكن ما أنتوا أفر حياة دي قيب قادنا وح وجه صوت كرسو كهليس قرب عن واحد منو أش يقرب رر وجه صوت رر وجه صوت أنا أي كلي قط فريستان كرسي أنا صوت دهونه هنا ما ليه كران قرب يباهنين لحم إمبيال صوت دورتي قوانا يا قوان سنة تاصل يا قوان ويمر ربا جرتو حتى ويمر ربتو أي كل قد ملايين يس وجه صوت أنا كي ماد هرت ويا قلدن تهز وقته وفادمة جدنا وجه صوت لقى مسود درو وجه صوت على قصوت دورت هون ربول عمر أول أقهان فادمة جد وجه كاونتي على قصوت دورتي لكن هذا مركي عضا شيء بعيد ريانو هذا الكل تاسنا حيد هذا بهذا وجاذين يعني نو هذا المركي اللي قدا بيش عضك إمادي وحال رأينا قف دوري قلنت وقلدنت ها بلشوا على سبعين ساوث لا ساوث لحدان كشان تان كلكم ما هنكرت أنا حتى وحنا كجرا ذكر هاي ساوث مرة وكرسي كلا سين لها وان شعلها هنا على سوي هذا ما إياه كينان وحدنا ولا شيء فهذا ما الله يابنا فهذا ما واللوج سهري ما دحتنا ماذا فهذا ما واللوج سهري قبل بدنا ودر إيه درد أمد النبي محمد واك سهريا وحن لا يابنا هاي ولا شيء فادمة أيان لا يابنا يعني در الدارات قبل هي كسر الري ناقنن فرق جلس أما عايزة أما كوفي اللي ورا فتهرت مجرن كو كينان ومضح رشيد قاسم ومضح آدم بره ومضح أنت أيضا قبل الله دشين أنت أيضا قبل الله دشين ما هن أنا قبل الله دل النمك عيقة وحن هو يدينا قبلها ما هي فرد رات ونقط وأسويديس كل قد مدح ما هن وأسويديس حنوك ودن كدتك كولها هي كل قد ما هن وأسويديس وحن هو يدينا فهذه ما فرد رات نقطي أنا كينا أنا تشبسي سي أنا برا تشبسي سي ما حلدها رشيد قاسم أمين أتشب سيسي لقاء عبسان ما حشمت إيه ولا النما إيه وناك إيه أذيك يوم قطلني يا هرت ماشي كجرت أردال وتوريا يا حارة لكن سيس أذيك يلنا يسلو قلوا يلنا ما هي لكن وسوي بودي دونتا سيس أذيك يلنا بوجيدا شن سنة اسم مضحته دضع بقول سنة مضحه أولي قادنا لقى شيء غنين أولي قادنا حمان ملتو ذلقينن أمان ما أوجي أولي قاد حلل الحلينن